بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في رصد الله سرنا مفايلة كدوا هذا ورك تي في قرن الصومالية دوسينكم كويها يحرم تدحية تي في قرن كوسكلي بلدكم مقدشة بعد بدا ورك كان الدلها هيرسنك في رصد دون تنق سرنا ماذا ولي باكم الدها وزير كحجان كوزارة دورفا فين تناقن كيد الحيس كحكومة فدرالية الصومالية أدري بلد كهبية دولة جبلات كجل مدق يملاسي سوين لهن كدواعي وزير كحجان كوزارة دورفا فين تناقن كيد الحيس كحكومة فدرالية الصومالية وأنا مشرح اللبان قلا الشعب كمضني عبد الرحمن يوسف شق العدالة يبدو سجى ميسوين لهن كدواعي بلد حيبات كقديم مجا كهبية جبل كمدق وزير كولي هذا جو كجارة دان أنتو سرقة كهبية مشاريع شل جلسين أديجان كسكوهير جلي أو سكومة الدكسيج السرع إن كهوري أو يوال لتدمج هبية ولن حسين مظن أنتي وزير كسبي لوكل كدرس الدكسيج سي يقرش كلا كدرس انتبه صدق كلا وزير كحيان كوزارة دورفا فين الصومالية شيد دكدانا إسبتال وين أو الأذي كده عافمات كارن يكوهلاند كديجان كحلب هوين ودنا عافمات كي كجارة الدكمة هبية صدق كلا ولي كوهلي دانة حلبانو كترسن برلمان كفدرال كصومالية إي وزير كحيان كوزارة عافمات كي دورة الصومالية حرالي ku xigeenka maxkamada ciidamada galabkooda Soomaaliya iyo kormeeri saldhiga ciidamada booliska ee beledka Galkacay xiraali ku xigeenka maxkamada ciidamada galabkooda Soomaaliya gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi oo maalmoon bishagan roogi beledka Galkacay iyo kormeeri saldhiga ciidamada booliska degmada Galkacay ee gobolka Mudug meelaso iyo ka dhawaayeen taliyaga saldhiga booliska federaalka Soomaaliya كابتن علي حرسي سهل إيطاليا قيبت بوليس كفدرال كي قبل كمدوك غاشان لدحي قاسم شردون علي حيرالي كوحيغان كا يور بحين كا إيدن شاقضي عيد مدو يون هايان قران كا كدوغن سدي سراكي لبوليس كا أسالي غاسي وسوك لدردار منتيه وليو يون قوذان ساقار لانيه taliyaha saldhiga degmada Galkacay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug yaa aan mahadnaqay xiraley ku xigeenka Israa'iil la dareertay ee kormeerka ka seeday Galkacay wafdu ku dareere qaramada midoobay yaa waliyo deerana baladka xudur ee xarunta gobolka Bakool meelasi oo bilooyinkii la dhaafay xaalad nololeed oo aad u ku jirtay wafduun iyo kumadkii Israa'iil ku dareertay qaramada midoobay hay'ado kale ee samafalka ku shaqeeya way arimo gargaarka bini'aadamada yaan kuur galay xaalada nololeed ee beledka xudur oo Al-Shabaab iyo go'doomiyeen 10 sano la dhaafay in kooray wadoon iyo kormeeri xariyo barkacyaalka ee kiyaala daafa beledka xudur meelaso iyo kanooliin kumnaan shacab ee Al-Shabaab iyo kubogtaaliyeen tuulooyin shoo wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdi Nasir Cali Aruush ayaa horkahay wadoon iyo ona la kulmi qaybo bulshada imaamulkaba sidoo kale mas'uuliyiinta kormeer indheendheen ee waliyo kasoo biyaana qaar kumada suuqyada beledka xudur ee xilliga gabaabsi iyo kooyeen hunguriga qotol daruuriga oo shacabka iyo kanooladaayaan wabdega waliyo kulan la weeladeena maamulada degmooyinka xudur tiyaglow iyo rab dhowre walina saqoto dheer iyo kuwada doobeena xaalado amaanka itan bani aadanimada ku jira gobolka Bakool gaar ahaan degmooyinkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir waa adoog beledka Muqdisho yada furay kulanka ku dhawaayay horumarinta dakhliga gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir waa adoog beledka Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filishiya shir gudoomiyaha kulanka ku dhawaayay horumarinta dakhliga gobolka Banaadir Saliin Fuli mashruuc walku ole oo anfaca bulshada ee bilicda caasimada kulanka li goobro ku hayay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee maamulka gobolka Banaadir waa gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda agaasimyaalka dakhliga masuuliyiin kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gargaar caafimaad ee fadhiga shacab walyaalaha ku deertii qarax meena oo argixisada shabaab iyo dhulka ka duugan ciidamada sida gaarka ah oo baran in xoogga dalka Soomaaliyeed oo gargaar caafimaad ee fadhiga shacab safaray antan dhaxayta deegaanka number 6 ee degmada uu dheegle gobolka Shabeellaha Hoose oo iyo maleeshaad ka argixisada shabaab iyo ka walyaalayaan meena iyo ka duugan jidka dadkaasi oo ka safarayaan taliyaga ciidamada sida gaarka ah oo baran ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Mustafa Cali Madale qaran yaa idaacadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya ee sheegay in dadkaasi shacabka ay saarnaayeen mootooyinka nooca la mulugaaleeyda ah ee feekon talera isla markaasi ala shabaab iyo ka qarxiyeen meena nooc dhul kale ka doogowe xilliyo ka safarayeen jidkaasi in dhaxay deegaanka number 6 ee degmada uu dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada xoogga dalka oo ku war helay
dhaawacyada hadeeri shacabyo iyo sidaasay gargaar caafimaad oo degdeg ah ka fadhiyeen. Qaramada Midoobay ee Turkiga wali ka amaantay martigelinta qaxootiga tarada badan ee muddooyinka la dhaafay dalkaasi Turkiga ka qulqulay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee hay'adda qaxootiga ayaa sheegay in Turkiga uu martigeliyay qaxootiganka badan ee dunida. Philip Legrec oo ee wakiilka hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegay in taageero dheeri ay fadhiyeen Turkiga, waliina ka faraxsanaa intii uu ku shaqaynayna dalka Turkiga oo arantuun qaxootiga si xilkasna ma leh oo dhabay uusan wajahaa walina xusay intii Turkiga uu siiyay walbarasho iyo helitaanka shaqo qaxootinimo. Maalinta qaxootiga adduunyada oo sanad kasta iyo xusaan UN-ka lamada kun saliin qadar ee qaxootiga adduunka oo dhan ayaa maalinta 20-ka Juun wali leen daba degay saliin wacyigeliyay xaaladda qaxootiga adduunyada oo dhan. Dowladda Turkiga ayaa la kaxasuusada garabsarimooyinka qaxootiga Suuriya oona xuduudiyay Anfuri kureed dagaalkii lamada kun tan iyo koowaad ku qaraxay waddankaasi Suuriya. Warkii fiirsada laysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed intan ninka dhonyo warkunkii sheekalantina kugu kulmaana walisiin ku tabaanay sadaasina badgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.